xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta xaqiijiyay shaqaale caalami ah oo ka shaqeeya shirkad gaar loo leeyahay oo qandaraas ku leh qaramada midoobay laga helay cudurka coronavirus. Shaqaalahan waxa uu ka tirsanaa shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay oo ka shaqeysa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle. Iyadoo la raacayo siyaasadaha shirkadan, waxaa shaqaalaha lagu sameeyay karantiil saacad kadib markii uu ku laabtay Muqdisho bartamihii bishii Maarso. Kiisaska coronavirus ayaa waxaa hore u shaacisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abibakar, iyadoo lagu salaynayo natiijada baaritaanka ay soo bandhigtay qaramada midoobay. Shaqaalaha caafimaadka ee qaramada midoobay ayaa weli ku sii jira wada xiriirka ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana socda baadhis la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa qof kasta oo laga yaabo inuu ku dhacay caabuqa coronavirus ka hor karantiilka. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay inay ku garab taagan tahay Soomaaliya la dagaalanka ay kula jiraan COVID-19, iyadoo la marinayo ururka caafimaadka adduunka ee WHO, sanduuqa caruurta ee qaramada midoobay ee UNICEF, barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, iyo hay'ado kale oo ka shaqeeya la dagaalanka fayraska. Guud ahaan, tirada kiisaska caabuqa coronavirus ee ilaa haatan la haya dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa 7 ruux. Dalka Jabuutina 24 saacadood ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 10 kiis oo cusub, iyadoo tirada guud ee kiisaska caabuqaasina ka dhigaysa 10 ruux. Dalka Itoobiyana 24 saac ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 9 kiis oo cusub, iyadoo guud ahaanba tirada guud ee kiisaska dalkaasina ka dhigaysa 830 kiis. Dalka Kenyana 24 saac ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 16 kiis, iyadoo guud ahaana wadarta kiisaska ee dalkaasi ka dhigaysa 162 kiis. Guud ahaan, inta uu caalamka ku dhacay caabuqa coronavirus ayaa kor u dhaaftay 1 milyan. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta xaqiijiyay shaqaale caalami ah oo ka shaqeeya shirkad gaar loo leeyahay oo qandaraas ku leh qaramada midoobay laga helay cudurka coronavirus. Shaqaalahan waxa uu ka tirsanaa shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay oo ka shaqeysa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle. Iyadoo la raacayo siyaasadaha shirkadan, waxaa shaqaalaha lagu sameeyay karantiil saacad kadib markii uu ku laabtay Muqdisho bartamihii bishii Maarso. Kiisaska coronavirus ayaa waxaa hore u shaacisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abibakar, iyadoo lagu salaynayo natiijada baaritaanka ay soo bandhigtay qaramada midoobay. Shaqaalaha caafimaadka ee qaramada midoobay ayaa weli ku sii jira wada xiriirka ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana socda baadhis la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa qof kasta oo laga yaabo inuu ku dhacay caabuqa coronavirus ka hor karantiilka. Qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay inay ku garab taagan tahay Soomaaliya la dagaalanka ay kula jiraan COVID-19, iyadoo la marinayo ururka caafimaadka adduunka ee WHO, sanduuqa caruurta ee qaramada midoobay ee UNICEF, barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, iyo hay'ado kale oo ka shaqeeya la dagaalanka fayraska. Guud ahaan, tirada kiisaska caabuqa coronavirus ee ilaa haatan la haya dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa 7 ruux. Dalka Jabuutina 24 saacadood ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 10 kiis oo cusub, iyadoo tirada guud ee kiisaska caabuqaasina ka dhigaysa 10 ruux. Dalka Itoobiyana 24 saac ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 9 kiis oo cusub, iyadoo guud ahaanba tirada guud ee kiisaska dalkaasina ka dhigaysa 830 kiis. Dalka Kenyana 24 saac ee u dambeeyay waxaa ku soo kordhay 16 kiis, iyadoo guud ahaana wadarta kiisaska ee dalkaasi ka dhigaysa 162 kiis. Guud ahaan, inta uu caalamka ku dhacay caabuqa coronavirus ayaa kor u dhaaftay 1 milyan. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.